wariyada reer kala maanow hadal waa la furaaye shirkii la isu fariisto muddo loo fakaray wuxuun ma isla fahmeen oo feermadii ma la gaarin mise waa fashilkii filimaayo mirka war ilaa hadda madaxda waa isu quslayaan warnimayo waxaa la yiri doodii aan xanaf lahayn xifaalta xujaa lahayn xasuus hore soo qodeen xumaatana laga dhigayn dushana laga xaadinayn sidii xudud wada hadlo wixii jira laga xishoon xaqiiqada lagu dabaqo walaal xaajada dhextaal xalkeeda ku raadiya khilaaf ma xakaariyo ma waayaan garasho xora aryaa haddaan khilaaf xakaarin xaa ku dhegan hee waa heedaalnasaan u war sugayne war haddaan xaajada darsana xal baan cudi doonahayn aryaadaha waxaan maqli jira xoolo malihi xamarna wees xaajo gara weyne war dangaara wixii mid iyo maxifaalaa meesha taal war waxaa muhiima in la kala garto xildoon iyo xaldoon waxaa kaloo muhiima in la kala garto xaajadoon iyo xoolodoon warsoo horay umaadnaan dhihin xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta aryaadaha waxaan abwaan gandaalka maqli jira xilliyaha waxadii wow ka dhiga ee xagga u leexshay warana waxaa maqli jiray lin xil qaaday eed qaadiyey howow iyaa cakuciil badana cumrigaanisaamaan ku dhammaysanaynaa calool xuma iyo cadowna daashadaye allow naceemi akhligeennii aaway caruur iyo cinroole culumma iyo caamo cariiri ka bixi waynaye allow naceemi akhligeennii aaway cad iyo madow caalamkoo idil waa ku ceebowniye allow naceemi akhligeennii aaway maanta beesha lixaad suldaan geeddi gaabow inas naceemiyo cariiri naga saaro akhligeennii maasaase allow naceemi arooda akhligeennii aawaye wadna kurigaad nugu riddayne gooyow gabagaagu maceesaan gordoonoo nayl galaalan dhashaa gabiraac badana argooyow gabay ku geysaa weynido geeloo maalmaa wax ku gaaleen gabay ku geysaa weynido arya xaadu la yaabaysaa ma waadan maqli jirin guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyoobe war shirkii madaxweyneyaasha maxaa ka soo baxay waxaan loo joogin hanugula meeraysanine nimanyo xaa ka soo baxay ah ilaahow bakhshiishka ma rabee haygu gelin baadiye aa ka soo baxday ilaahow bakhshiishka ma dhamina baasanagu caawi aan u dhiilahay warnimayow gabadhii la yidhi inta lagu xadgudbay baa dabaq laga soo tuuray eelkeedii baa war kale ka soo baxay waxay dhaheen maalintii koowaad oo meydkeeda isbitaal madiina baarista loo geeyey dhakhtarkii isbitaalku wuxuu caddeeyey gabadha in la kufsaday saacad kadibna meel laga galay lama yaqaan kolleyba qolaa u hanjabtay dhakhtarkii wuxuu yidhi haddana gabadha lama fara xumayna waa la dilay keliya dadkii kiiskaa gabadha loo soo xirayna qaaraa damiin lagu sii daayaa la yidhi qaarna weli xildhibaanaha ka daba wareegayaa la yidhi iyo saraakiilku leeti guduudan marka eheladii gabadhu waxay leeyihiin tuhun baa nagu jira si aan cadaalad u heli doonana ma naqaan wariya xaadula yaabe horaa waxaa loo yidhi qof la taabtay waa caadadii qowl isburiyaaye culumo abaareed injir laga maqabtana waa la yidhi war gabadhaas allah u naxariistay abtigeed wuxuu yidhi gabadhaas waxa ku dhacay gabdhaha soomaaliyeed oo dhan bay ku dhaceen ama madaxweyne ha dhalo ama wasiir ha dhalo ama xildhibaan ha dhale marka cadaaladii ay weydo kuwa kale heli maayaan buu yidhi war abwaan hadraawo wuxuu yidhi nin daacad hoggeeda qoday miyuu ka dambaynayaa waxaa kaloo la yidhi ninba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga haro arooda waxaa kaloo la yidhi nin walbow waxaad falatay filo war qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka maanta waxay baarlamaanka hor keeneen mooshin looga soo horjeedo kufsigii iyo dilkii loo geystay xamdi maxamed iyo kuwii ka horreeyaba hayehe mooshinkaasiyaa xilka looga qaadi rabaa mugga cid kastoo xil haysa ayuu qusaynayaa warnimayow amniga haddii wax laga qaban waayo xadgudub kasta waa la arkayaa oo foolxun cid kastoo xil haysana mooshinku inuu ka hor imaanayo waa xaqiiqo war sharciga haddii lagu shaqayn waayo xadgudub kastoo foolxun in la arkayaa waa xaqiiqo warnimayow aniga waxaa ii muuqataa aflaamtii maafiyada oo si fiican xamar loogu jilayo u kaadi ma sida wax u socdaan baa kula fiican war axmed madoobe hore wuxuu u sheegay filimaadka hollywoodka xamar in lagu jiro warnimayow war ma haysiine mooshinka aad ku waalateen waa la laalay guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursalna wuxuu yidhi mooshinkaanu ma dhammaystirna sidaa darteed ma soco karo war mooshinkii xukuumaddii khayre laga keenay maxamed mursal muxuu u dhihi waayey ma dhammaystirna arrooda horaa waxaa loo yidhi la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan
horta gudoomiye maxamed mursal xukuumadii waa kii riday ma xukuumad laantu ku faraxsan yahay hadda war gudoomiye maxamed mursal dantii laga laha waa laga gaaray qof iyadna waa laga gudbay aryaadaha samigay saaxibkay abdullo arintan ka shirbay wuxuu yiri marodigi mirta badsha marka dambo ku mergada marodigi mirta badsha marka dambo ku mergada haye wanaa yar waxanta mucaaradkan soo dhageystay waxayna leeyihiin qeyr nasiri ma yaanaga noona be guuri maayo waan soo ogaanay inuu boos celis u yahay farmaajana ay wali isla jiraan haye ilka abey soo say ka xariiraan miyay dhahayn war waxay daliishadeen raisul wasaar qeyr wakiir wa iska casil xilki raisul wasaara laakiin xogayii xisbiga nabad iyo nolol ma sheegin inuu iska casilayeen kale oo hadda qeyr nabad iyo nolol uu ka tirsan yahay wali miyay leeyihiin war aniga dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay inkastoo gariif lagu mutiyo hadalla gowrgowra oo lagu gasaasaco ninkii geedka madarkeena sheeka gabanna loo dhigay marbay guda fogaatay taariikhda goor hore waxaa lagu ganuuneeyay bisada saaxibnimo gaar ah iyo gacashi hoos yiilay oo dharag iyo gaajo arkeen gelin ma waayne oo u geegsanayeen adduun waxay gayoodaanba ayaa bari garam raasado soo gafaaf maray kasha gaaban goodiga wixii dumar ku guulaaba gambashi waxay xal wadaan gaatankii shiiska goomanaan daraadeed wuxuu cunaba gooryaanku aakhirkii gufili baa mid dad gabar ka soo boobtay waa hunguri gadiisa waxaa la isla garan waayay kala goosiga iyo durbaba muran galaabeeyay daahir inoo geeyay tala gudoonsheen si gara inuu u qaybsay mandhaa uu galiyeen miisaan buu ku kala guray intuu hilibkii googooyay kolkaasuu xigtii geyrisaba gabalka dhuunyeystay gurtubsiga siduu u wadow laastay gabigeeye war gabalaba maxaa dhacay markay kula gadoomeenna waa godob xaggiinna ayuu hadal ku soo gaabsay gegin maran ku haray waa waxay galabsanaayeen halkan gooshkan joognay oo kan maran gafgoodii waxaa la yidhi burkaad cunta bootintiisa la iska rabaa warnabayo shirka waxa ka soo baxa weli imaannaa sheegina wax kalead ugula meeraysanaysaane jeneraal maxamed nuur galaal wuxuu yidhi waxaa ila haboon aniga waqtigan technical government in la dhiso ra-iisul wasaare hogaamiyo ama dowlad farsamo oo ra-iisul wasaare hogaamiyo oo dalka doorasho gaarsiisa waxaan jirinyaan lagu meeraysanay rofesor cabdi ismaaciil samatarna wuxuu soo jeediyey fikir kaa galaan la mid ah oo ah dowlad farsamo in la dhiso dalka doorasho gaarsiisa marka waxaan la yaabanahay arintani maxeelad cusub oo kale oo hadda la rabay in la fuliya war jeneraal galaal waa uu kaloo yidhi madaxda hadda talada haysa anoon taliya ciidan ka rabin oon wasiir ka rabin oon ra-iisul wasaare ka rabin oon madaxweynenimo ka rabin ayaan waxaan ka waayay waraan idinkala talinno hawsha amniga waxbaan ka naqaane war hadday tala ka diideen muuska xaadiriyo madasha xisbiyada qaran aroo xilka ma rabaa siree maxaad mucaarad ugu daraysaa aryaadaha doorashadii hirshabeelle horta intay ku dambaysay soomaaliyaad nagula meeraysahaysin berigoo dhane war hirshabeelle goormaa soomaaliya ka saartay aroo bariiskeena aan kaa tacbanay maxaa soomaali nooga bixinaysaa walla gooyo hal culusaa kuu taala haddaa bariisna tabci sagaaran erye war aawe madaxweyne xildhibaanqoone soo lagama rabin xalka hirshabeelle asoo madaxweyne naqday miyaad ku riyood aryaadhahaas wareerina yaa madaxweyne ma horaa laga naqaha waaraa weli joogee inta talada baaraan degtaay badi ahaantiinna maxaad beri gashow noo dhahdaan hadalla beenbeena war miyaadan hore u maqal been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa adiga naftirkaagu ma waadan hore u maqlin baadida nin baa kula dayday daalna kaa badane war war maysiina goodax barre heshiis waxbarashada ku saabsan oo soomaaliya iyo turkiga kala saxiixdeen ayuu horgeeyey golaha shacabka war imtixaanka natiijadiisi meelsaar ma dhaheen war goodax barre xildhibaana wuxuu ku ammaanay wasiir howl fiicanaad qabatay markaad la kulantay sharma boy war xildhibaankaas ciyaalka xaafadda miyuu ka mid ahaa yaa kuwa halka ka sugayna ma kuwaasa war waa ismadhaantiya dhasheed warnabayo war ma haysiine soomaalidu waa kala roonta xaqiiqo markii la sheegana koonfurtaa u liidata tusaale markaan idinka siiyo baarlamaanka somalilan iyo golaha wasiirada somalilan markaad fiiriso shirarkooda dad madaxu wada cad yahay oo waaye araga oo mas-uuliinaha fadhiya puntlan markaad fiirisana sidoo kale dad waaye aragaha ku jira golayaasha galmudug markaad soo gaarto ayay kuu bilaabanaysaa carruurta iyo aaranka golayaasha fadhiya hirshabeelle markaad soo gaartana carruur kaloo ka sii da'yarad ugu imaanaysaa oo golayaasha fadhiya
marka aad u gudubtay koonfur galbeedna la firkooda caruur kale aad ugu tagaysaa golayaashii ka buuxda Jubaland markii aad tagtana waa yeel iyo caruur isugu jiraan waxa intaas oo dhan ka siiya badan dawladda dhexe marka aad aragto baarlamaanka iyo wasiirada iyo golayaasheeda ciyaal TikTok wada xiiran aad arkaysaa war Cabdi Xaashi iyo Jawaari waa laga tagay dhalinyaraduna waa milkiilayaashii dalka horta mafaad ka mar qaata aroo xabsiga aad u socoto aniga ha isoo marin aryaanaha Ahmed Dalaqsan waa tahriibayaan maqlay maqurba joogo naga rabaasiyo xil u helo warma tahriibina Turkiga uu socdaa lagu yiri intaad u kala wadaa Turkiga iyo tahriibtaada ay ku wada yaaliin arada tawfiiq Allahna waafajin oo kala wada meesha hadii carur madax idin tahay haddii aad ku cusub tahay fadlan channel-kan subscribe saar calaamada rambaleelkan fur si ay ku soo gaaraan fiidiyowyada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada hadii aad faala qabtana commentiga hoose noogu soo